qaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya saaxiibadeeda golaha wasiirada xubnaha golaha baarlamaanka bahda waxbarashada dhammaantood oo aanan kala reebin waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiinta iyo ciidamadaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maalin weyn oo qiimo weyn leh inaynu xusuusanno macalinka soomaaliyeed oo sida la wada tilmaamay ama meelo badan lagu sheegay lafdhabar u ah barbaarinta iyo horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna waxaan kelmadda iskale ra-iisul wasaaraha xukuumadda laakiin waxaan rabaa inaan sheego saddex fariimood fariinta koowaad waxaa weeye wasaaradda waxbarashadu waxa ay diiwaan gelisay macalimiinta dowladda u shaqeeya si loola socdo xaaladooda aqooneed tababarna loogu sameeyo laakiin maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono diiwaangelinta macalimiinta dugsiyada bulshadu ay iska leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in macalin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macalimiinta in macalin kasta oo wax dhiga xilliga uu wax dhiga ma ogiya xilliga kale la siiyo fursad in la tababaro oo tababar la aqoonsan yahay ee la siiyo marka fariinta koowaad waa middaas oon jeclahay dhammaan macalimiinta inay ka soo wada qayb galaan diiwaangelinta kadibna u diyaar garoobaan tababarkaas tababarkaasna wax kharash ah oo laga qaadayo dadka ma lahan macalimiinta fariinta labaad waxaan u dirayaa dadweynaha soomaaliyeed gaar ahaan guddoomiyeyaasha degmooyinka madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaa weeye bulshadeennu way koraysaa way badanaysaa waxaan u baahannahay in mar kasta oo deegaan la cabbirayo ama deegaan la samaynayo lagu talagalo dhulkii waxbarashada ay lahayd oo dhul waxbarasho loo qoondeeyo oo loo sameeyo gaar ahaan deegaanada fidaayo iyo magaalooyinka cusub ee la dhisayo macno ma laha inaan guryo waaweyn dhisanno ama qof kasta uu goob weyn ooto laakiin ilmaheenna aanan loo qoondaynin goobo ay wax ku bartaan oo dugsiyo ah dabcan marka aan ka hadlayo meelaha cusub waxaanan marna su'aal ka imaan karin meeshii waxbarasho ahayd iyo goob waxbarasho ahayd inaan cid taaban karto ama ku takrifali karto aysan jirin ayaa iyaduna meeshaas ee inooga cad waxaan rajaynayaa in lagu dadaalo arrintaas fariintayda saddexaad oo tan ugu dambaysaa waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahad celinno canshuur bixiyayaasha soomaaliyeed waa kuwa suurogeliyey in kumanaanka macalimiinta ah ee ka shaqeeya dugsiyadeenna ee ubadkeenna waxbara oo waxbarashada bilaashka ah siiya oo qaarkood ay jaamacadaha dhigaan inay mushaar qaataan waxaa suurogeliyey canshuur bixiyaha soomaaliyeed waxaan jeclahay qofka soomaaliga inuu canshuurta bixiyo si uu u ogaado inay mustaqbalka carruurteenna qayb ay ka tahay waxaan jeclahay in loo sacbiyo canshuur bixiyaasha soomaaliya ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka labadiisa gole oo ansixiyo miisaaniyadda una qoondeeya waxbarashada xilmi iska saara iyo xukuumadda dhammaan waxaan soo dhowaynayaa mudane ra-iisul wasaare xamse cabdi barre inuu kelmaddiisii munaasabka ahayd halkan uu ka yiraahdo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet